bismillaahi raxmaaniraxiim assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkai ugu dambeeyey xiisadda magaalada garawe ciidankii la dalbaday in laga saaro magaalada oo weli ku sugan jiidaha hore ee dagaalka waxaan idiin soo gudbin doonaa siciidani fariinta uu diray iyo sidoo kale ficiladiisa oo aan islahayn taliska muuse biixina waxa uu sheegay in hubkii cusulaa iyo madaafiicdii laga daabulay magaalada lascanood <muchas> islamarkaana duurka la geeyey sababo la xiriira cabsi soo wajahday xoguga c c dhankooda arintaasi c c waxay ku tilmaantay riyadii oo maalin isku badashay waxaan idiinsoo gudbin doonaa sidoo kale wararka ugu dambeeyey hanjabaadaha deg degah ee isdhaafaya ee dhinacyada hubeysan ee aagga lascanood madaxweyne xasan sheekh maxamuud khudbadiisa golaha amaankai qaramada midoobe oo si toosa u taabaneysa dhinacyo kala duwan unqabataynta hubka iyo sidoo kale arrinta ammaanka qaranka sidee ayaa laysku waafajin karaa dagaalka gudaha laga qarxiyey iyo sidoo kale hubka dowladdu ay dalbanayso wararka sidoo kale warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya halka uu ku dambeeyo xaalka gobolka gedo iyo sidoo kale madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe oo markan si toosa u tegaya gobolka gedo iyo sidii howshiisa si toosa loogu bilaabi lahaa kulanka gaarka ah ee ka dhacay kismaayo muuqaalka shier gareyha la igna saar kuna xirnoo wararka dhambaalka wararka oo ka mid noqo kuminaanka kun ee halkan wararkeenna sida tooska kagala socda ana ku bilownay xaalada magaalada garowe ayaan weli si rasmiya dadka u farxad gelinaynin iyadoo waliba saacadihii ugu dambeeyey ay xaaladu ahayd mid kasoo hagaagaysa sidii hore ciidanka puntland ee dagaalka la galay xoguga mucaaradka ayaa weli ku sugan jiidihii dagaaladu ay ka dhaceen <muchas> waxaana la arkaya iyagoo koonayaasha magaalada dhigtay gaadiidkooda dagaalka ciidankan ayaa iskugu jira ciidanka b n b f oo siyaabo kala duwan kaga yimid deegaano kala duwan oo ka tirsan puntland sida gobolka bari ciidamadan ayaa beesha degta gobolka waxay dalbatay in si deg dega looga saaro aagga ay kaga sugan yihiin magaalada wada hadalkii xukuumaddu ay ballan qaadana dib loo furo isla markaana laga wada hadlo lagana waado xaajooda mustaqbalka puntland waxaa arrintaasi horboodaya xubnaha mucaaradka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk oo iskugu jiray senator roh iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka waxaa qeyb ka mas-uuliyiin iyo sidoo kale simada dhaqanka oo ayaguna dadaal gaara ku bixinaya sida xogta lagu helaya madaxweyne saciid cabdulaahi deni waa ka dhaga furaystay dhammaan dalabaadyadii kala duwanaa ee ku aaddanaa habka ciidanka looga qaadayo colaadahana looga saarayo meesha mucaaradku waxay dalbadeen in dhammaan lasoo afjaro ciidanka jooga xeryahoodana la geeyo balse ciidanka puntland ee ka amarqaatay siciid deni ayaa weli difaacyo kaga jira magaalada garawe taasi waxay abuureysaa cabsi weyn iyadoo weliba dadku ay raje ka qabeen inay dib ugu soo guriyeen noqdaan xaafadihii ay ka qeexeen balse dhinaca kale mucaaradka wanuxirii la sameynay waxay tilmaameen in ay saacado iyo waqtiba ay siinayaan balsi xal loogu helo arrintaasi iyagoo sheegay in ay leeyihiin awood balse ay hegayso mas-uuliyad ku aadan uturidda dadka iyo deegaanka dhinaca kale xukuumadda puntland ayaa waxay sheegaysaa oo ay tuunsan tahay in ay dowladda federaalku ka dambayso dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee garawe arrintan ayaana waxay tahay mid weli culays weyn ku haysa dadka soomaaliyeed dowladda federaalka wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaana waxa uu muujiyey in dowlada dhexe ay tuhunsan tahay in qalalaasaha kala duwan ee ka qarxay dalka ay yihiin kuwo doorasho ku salaysan sida gobolka gedo hiiraan iyo sidoo kale nugaal intaba ah taliska muuse biixi ayaa sheegay in madaafiicda iyo hubka cusla in laga daabulay magaalada laascaanood ee gobolka sool kadib markii sida ay sheegeen in ciidamadoodu ay xoogga saareen jiidaha kala duwan ee magaalada laascaanood taliska muuse ayaa ku faanay in dhammaan ciidanka puntland ee deegaano kala duwan ka yimid ay dib ugu laabteen garowe iyo gobaha dagaaladu ay ka jiraan sidaasi daraaddeedna waxay sheegeen in la qaaday qaar ka mid a madaafiicda goobta iyo sidoo kale kaarayaasha yaallay magaalada iyadoo loo qixiyey sida ay sheegeen koonfurta magaalada laascanood halkaas oo loo daabulay qaar badan oo ka mida karayaashii iyo hubka cusuda waxay tilmaameen in arrintan looga gol leeyahay inay jirto cabsi weyn oo ka imaanaysa dhinaca militariga somalilan kuwaas oo fulinaya saacadaha soo aadan waajibaadkii loo idmaday ee ku aadanaa inay soo xireen xuduudaha inta aan la gaarin maalinta lix iyo labaatanka juun ayey qorshaha somalilan yahay in ay jiha raacdo isla markaana ay sool gacanta ku dhigto ama gacanteeda si e ay si, e ka baxdo haddii taasi ay dhacdo oo ay lix iyo labaatanka juun ku guul daraysato inay tagto lascanoodna waxaa dhici doonta in xoogoga acc ay ku dabaaldegaan halkaasi iyagoo sannad guuradii koobaad ama dabaaldegii koobaad ku dhigaya iyagoo huwan calanka jamhuuriyadda soomaaliya ee iskaleh li iyo tobanka juun oo ah maalintii ciidda soomaaliya laga taagay caalanka dhinaca kale haddii aannu eegnana waxaa xogoga s c ay sheegeen in ay dhinaca kale diyaar garow xooggan ugu jiraan isku dayada kala duwan oo ay sheegeen inay yihiin kuwo la riyoonayo muddo lix saaca iyadoo weliba sida ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay uu madaxweyne muuse isku dayay dhowr jiho inuu ka weeraroy magaalada balse ay ciidamadiisu dareemeen culays ciidan oo weli ku sugan jiidda hore ee dagaalka lascanood waxay sidoo kale sheegayean in hubkooda iyo gaadiidkooda iyo kaarayaashooda ay haystaan isla markaana ayba yaaliin jiidda hore ee dagaalka ciddii qabsan karta ha qabsato ayuu yidhi sarkaal ka tirsan qaybta gaadiidka iyo sidoo kale howlgelinta ciidanka kaasoo dhambaalka wararka u xaqiijiyey in kaarayaashooda iyo sidoo kale hubkooda culus aynan jirin sabab ay uqixiyaan maadaama dagaalb loo keenayna jiida hore ee dagaalka ayay yaalin oo magaalada ayaa lagu difaacaya ayuu yidhi sarkaalkaasi waxaa soo baxaya in gurmedyada ciidanka ee dhinaca soomalilan ay laba jibaarmeen saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey markii ay qaraxday colaada magaalada garawe madaxweyne xasan sheekh maxamud ayaa dunida ka dalbaday in cnaqabataynta hubka laga qaado soomaaliya iyadoo weliba dalku ku jira marxalad adag oo la xiriirta dagaal xagjiriin iyo sidoo kale mucaarad dowlad iyo maamullo u dhaxeeya waxaana ay xukuumadiisa ama dowladiisu ay doonaysaa in ay ooda ka qaado saanadda dagaalka ee xayiraadu ayay ka saaran tahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxay dowlada federaalku ay ahamiyad siinaysaa laba arrimood oo kale ah in ay heshiis la gasho qaar badan oo ka mida quwadaha caalamka iyadoo heshiiskaasi uu noqonaya iskaashi militari oo toosa mid dhaqaala oo toosa iyo mid diblomaasiyadeed balsi ay xiriir iyo sidoo kale galaangalba ugu yeelato sidii xal loogu raadi lahaa mashaakilkan ka haysta soomaaliya xayiraada hubka taasoo a midda hoos u dhigtay awoodda ciidanka xoogga dalka soomaaliyaed islamarkaana ku qasabtay in ay wataan qalab awood ahaan u dhigma midka ay wataan kooxaha ka soo horjeeda madaxweyne xasan ayaa dul istaagaya amniga qaranka guulaha laga gaaray xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo sidii soomaaliya cunaqabataynta looga qaadi lahaa kala guurka wakhtiga ah ee midowda afrika uu wakhtigu ka dhammaanayo iyo sidoo kale dhismaha ciidamada hirgelinta doorashooyinka heshiisyada golaha wada tashiga qaren xaaladda binaantinimo ee ka jirta dalka iyo sidoo kale midda guud ee dalalka gobolka iyo sidoo kale soomaaliya higsigeeda ku aadan in ay guule ka gaartay dhinaca xiriirka gobolka iyo sidoo kale kubiiri daururada kala duwan haddii dhinaca kale aanu eegnana madaxweyne xasan ayaa waxa u muuqda in uu kusoo aaday washington wakhti xasaasi ah oo ay taagan tahay xaalad siyaasadeed oo ka qaraxday guud ahaan waddanka dhinaca kalehana magaalooyin kala duwan oo ka tirsan puntland ayaa waxaa ka soconaya dadaallo ku aadan sidii xal waara loogu raadin lahaa xiisada magaalada garowe wararka ugu dambeeyay aanu ka helayna magaaladaasi ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada puntland ayna soo xaadirin fadhiyadii ugu dambeeyey iyagoo weliba la duubtay mucaaradka kulamo ayaa ka soconaya magaalada garowe iyadoo weliba caawa isimada waxgaradka iyo siyaasiyiinta xildoonka a ay ku sugan yihiin qeybo ka mid a magaalada waxaa sidoo kale diyaargarow xooggan ku jira mucaaradka oo doonaya in ay muujiyaan awooddooda in la joojiyo furista dastuurka lana helo damaanad rasmi ah oo ku aadan inaan dastuurka la fureynin afti dadweyne ilaa laga gaaro iyo sidoo kale in la qabanayo doorashada dadban ee puntland waktiguna uu noqdo ajanaayo waxay ka mid yihiin arimaha ay sida gaarka u doonayaan xooga mucaaradka dhinaca kale guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa u hanjabay xildhibaanada ka maqan fadhiyada isagoo sheegay inay ku milmeen oo ay ka dhex muuqdaan kooxaha doonaya in ay dumiyaan dowladda soomaaliya uuna ay wakiilatay ee iskugu jira senataro iyo sidoo kale